xogayaha xisbiga mucaaradka u cid axmed xirsi ducaale oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada hargeysa ayaa ka hadlay safarkii uu ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya abay axmed uu ku tagay dalka soomaaliya halkaasi oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo itoobiya waa dowlad aynu jiiraan nahay waa dowlad madax bannaan soomaaliyana waa dowlad aynu jiiraan nahay laba dowladood aynu darisnay hadday wax kala saxeexdaan iyagay khuseysa ay innaga inama khuseysa innaga waxaa layna yidhaahdaa jamhuuriyadda somalilan waxaynu nahay dowlad madax bannaan waa inaynaan madax bannaanideenna horta dadka shacabka miidiyaha siyaasiyiinta cid walba oo reer somalilani madax bannaanida jamhuuriyadda somalilan waa inaan shaki ka gelin waa inaanu qofku marka wax yar ka soo baxaan xamar ama cid xamar tagto aanu salbabixin oo odhan somalilan baa ku jirta ana waxaan leenahay reer somalilan waa jamhuuriyad madax bannaan nama khusayso waxa ka dhexeeya itoobiya iyo soomaaliya geesta kale axmed ayaa beeniyey wararka sheegaya in hawada somalilan iyo soomaaliya lagu wareejinayo dowladda federaalka soomaaliya in badan ayay soo noqnoqotay waynu maqlaynay hawadii soomaaliya jamhuuriyadda soomaaliya bergii la odhan jiray oo ah soomaaliya iyo somalilan ayaa lala wareegay oo laga soo wareejiyey nairobi xamar baa loo soo wareejiyey maaha markii ugu horreysaynu maqallo ee saddex afar jeer oo horay soo baxday waxaan filayaa waxyaabaha noocaasoo kale ahi waa brobagandaha reer soomaaliya ay isku maaweeliyaan bay ka mid tahay hawadu iyo hanti badan oo kale oo magacii jamhuuriyadda soomaaliya ama adduunka kaga maqan ama maanta cid gaari ku haysataaba waxay ka mid tahay waxyaabaha ka dhexeeya labada dal cid soomaaliya u dhalatay iyo cid ajaaniba ahoo kaletoona ma wareejin karto sharciyadna uma laha inay wareejiso laakiin reer muqdisho markay doonayaan inay ay samaystaan barbagande iyo iclaan ay marba intay xafiis meel ka furaan bay yidhaahdaan shaqooyinkii soomaaliya ama jamhuuriyadda soomaaliya lahaan jirtay baanu qayb ka mida qabanaynaa waxaa waxaan filayaa inay tahay tii hore oo kale laakiin innagu hawadeenna meel baynu ku ognahay dowladda somalilan iyo cidda u xil saaran arrintaas ee shaqadaale baynu ka sugaynaa meeshii aynu ku ogeyn inay ka guurtay inay ka wareegtay in cid kale la geeyey taa jawaabteeda cidda u xil saaran ee dowladda jamhuuriyadda somalilan u qaabilsan baynu ka warsugayna hadalka xagayaha guud ee xisbiga mucaaradka u cid ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkan lagu wareejin doono hawada dowladda federaalka soomaaliya oo hore gacanta ay ugu hayn jirtay hay-adda okawa oo hore uga maamuli jirtay magaalada nairobi ee dalka kenya islamarkaasina si rasmiya loogu wareejin doono magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya axmed saki somali news tv